مناسبة لغو حسيي تضبية تونسان قردي كسو وريكتي ماقر استيد او احمامو ايدد كدقن قبلاد السناك سول يباري قيبا كميد الليهين ايا حالي لغو قابتي مقالة مقدشو سياسيين اقويهن وضيال دقميد يدل نيرا ايا كقيب قلي حس كسنة قردي تضبية تمناد اي ماقر استيد إنك استو ديگا ندا ايدد كاني كسو جيدان كلام معمولان سومالي لان اي بنتلان haddana maaqir waa mid ka mid ah riyooyinka ay shucuubta halkaas ku nool dadaalka badan gelinayeen muddooyinkii la soo dhaafay Sultan Saciid Cabdullaahi oo ah qabanqaabiyaha xafladan iyo siyaasi Aadan Maxamed Cali oo dawladdi hore wasiir ka soo noqday ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka aasaaskii maamulkan wuxuu ahaa xilli laga joogo 17 sano 2007 waa waqti dheer alxamdulillaah rabbil aalamiin ولكن أنا أقول لك أن الفدراليزم هو مدينة سياسة قرنكا ومجموعة صومالية ومجموعة صومالية ما آخر كورس وحوي هامباليو هامباليو وان ليا مركان ليا هي هامباليو واحد رجل بني آدم كو حدوس الهين دي كو أو حقوق دولية كو رابسده أو حيث كو دافعه وحسو كل راشدو وحوية وقف لتي وبصر صعلاوي قار كم بذر لنيردي يا اندار قرد كي حسك كسو قيب قلي ايا يغونا كاها اللي دران كودا مالنتن دران كيغا فرحاديد لمسو كو بكرو قف كونا وحالي فرحاد وحبضن بيكلو مسا مركو آدي آدو فرحسي هاي دران كيغا مانتا لمسو كو بكرو waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka meel kasta dalka daafihiisa maaxar calanka maaxar uga dabaaldegay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin aad iyo aad buu mahadsan yihiin maaxar state of somalia mashaallah intaas oo dhan waa lagu soo caan maalayay maraaxil badan bay soo martay maantana waxa weeye saxwad baa jirta ولكن runtii ay dhalinyaradu ay hormood ka tahay oo ay meel kasta ay hadda laba ku roon yahay abaabulkeeda iyo agaasimkeeda ay hadda laba ku roon ka gashay horta waxaan soo noweynaa beeshan waxa isu keenay sanad guurada aan isu timaado waxa noo muuqata in wax ka maqan yihiin oo wax kale ay jiraan si kastaba ku maanaadaanay Soomaaliya wax ka dhaxdhacayna beelidii sheegi maayo hal dagaal ka xalaalahay inta kale xaramayay dagaalka beesha dulmahaante iyo garaad jaamac gaar ah ayaa ka xalaalahay dagaalka xalaalahay edaan mudow fadhiyo ma jirto edaan ka qaraayo ma jirto ugu dambeyntii xildhibaan hore cabdiraxmaan dhoore iyo wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda gargaarka soomaaliya cabdirashiid ayaa ka hadlay gabagabadii xuska sanad guurada maqri state iyagoo bulshada ugu baaqay in ay u midoobaan dhismaha maamulkaasi sida aan la wada soconno maamulka khatuma state iyo maamulka caawa aan joogno ee maqri state aru waxaan soo jeedin lahaa talo talada aan soo jeedinaya caawa waxa weey in la mideeyo labada maamul waxaan idiin ogow dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya baa in siinaya awoodda iyo xuquuqda aad ku leedihiin dalkiinu sidaa awgeed in laga wada shaqeeyo odayaashu ay ka shaqeeyaan labada dhinac in ay mideeyaan labada isteed si ugu noqdo isteed sharcigiisa iyo nidaamkiisii wata oo dhisan oo la mid ah isteedyada dalka ka dhisan oo kale waxaan aaminsanahay haddii intaa laga shaqeeyo isteedkaasu inuu dhismayo
هذه هاد بعضهم هسنتين أنت سوي قدر دارا عو حلفت واحد هاي دبالدق لود دبالدق يو سنة جورة تدبي تمنات كسو وريكتي حلقي لا أساسي ما خلصتي ووقت آخره ما كوا حلي همبليو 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 غير ما خير ويدكون ماشي إسك قادة جورة جورة تاني إن شاء الله نتيجة لحيرة ما خلصتي كبر الله ذيك كوبان تهاي waxay ku soo tanyihiin 1990 markii ay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya fikir ka duwan oo cusub oo urdinaba yimi oo la doonayay in lagu kala gooyo geeyigii Soomaaliyeed loona kala qaybiyo laba dawladood dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumaba soddon iyo saddex sano waxay la halgamayeen in ay ilaaliyaan wadajirka iyey minnimada umada Soomaaliyeed waxaanay aasaas u ahaayeen oo ay gundhigu ahaayeen inay ahaayeen dadkii la dirirayay gumaystihii gumaysanayay wixii ka horeeyay 26kii Juun 1906kii wixii ka horeeyay waa dadkii xornimada keenay minnimadii Soomaaliyeedna keenay markii dambana 33 sano kadib u halgamayay inaan la weeqin oo aan la weeqin quruxdi iyo sharafti iyo karaamada umada Soomaaliyeed lahayd marka reer Maakhir waa dad ku suntan ilaalinta midnimada Soomaaliyeed halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamiisa Cabdi Bareba umadaasi waxay go'doon ka ahayd dhinaca horumarka 33 sanadood ee halkanka ku jirayna umada la kala gooynin ma ay helin qoondadii ay ku lahayd dawladda federaalka xagga horumarinta ma ay helin oo ay ka qatanaayeen waxaanay ku mashquulsanaayeen inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada umada Soomaaliyeed mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare hadda wixii ka dambeeya ummadda reer Maakhir waxay diyaar u yihiin in ay dawladda federaalka la xisaabtamaan xaq iyo xuquuq wixii kaga maqnaa haday horumar tahay wixii beesha caalamka ay soo gaarsiinayeen ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo ay ka qatanaayeen imka waxaanu diyaar u nahay inaanu idinku la xisaabtano sidii aan xuquuqdeeda u heli lahayn ee dhinaca horumarka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah